asxaabta waalidi salaam ayaah bal meel kastoo dunida ka joogtaan bal ciyaarihii soo dhammaaday iyo waxyaabihii ugu dambeeyey kamaldaagaan eegi doonaa iyadoo manchester ninkii fred uu bixiyey miyuu horta xaalkaagu siduu noqon doonaa hadduuba fred ku bixinayo yaa gool fred waayaha tababaraha cusub ee renag haddiiba goolkii ugu horreeyay fred uu dhaliyey siduu xaalku noqon doonaa laakiin ninka jarmalku nin caadiya maahano waa nicmadiisa la haysan karin waxaan kaloo soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartooga messi oo ugu dambeyntii afka kala furtay kana hadlay inuu isagu isku arko kan ugu fiican dunidu iyo dhibaatada ugu weyn ee ka haysta waddanka faransiiska oo la ogaaday iyo wararka kale kubadda cagta kala iibsiga ciyaartooga aanu soo qaadan doonaa asxaabtahay subscribe-ka noo saara kuwa jarnalka cusub halka ugu jiray sheerka iyo like taan isku dirkana asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya ascunicom macmiil haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka turkiga weliba qiimo macquula ku sarow shirkadda ascunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka turkiga booqo xarumaha shirkadda ee muqdisho hargeysa garowe gaalkacyo baladweyn jawhar baydhabo iyo istanbul kala xiriir nambaradu shaashadda kaaga muuqda ama booqo websaiteka www.ascunicom ka dhigo ascunicom wehelkaaga turkiga waari ahay nimankii manchester ahaa gambar baa loo dhigtay oo nimankii iyadoo lagu adkeynayo micnaha yaaqay ronaldi la hayno micnaha mucaaradku waa fadhiyeen uma ka baxsanay mugta manchester iska hariifo badan tahay yaa laakiin waxaan kuu sheegayaa manchester waxay gashay bilaheedii malabka ahaa ilmo yaryar leh haddana ka horay micnaha iyaga ilmahaasna waa iska maaraynayaan halko gool oo fred la keenay bay ku baxsanayaan marka nimanku labadii bil ayay soo macaadeen oo xataa tababarahoodii horay ku waayeen marka maalmahan nimanku waa madax degsi bay haystaan runtiiyo waa maalmihii ay ciduhu madax degsan lahaayeen weeyaan marka kolay manchester united marka iyadoo mucaaradka u fadhiyaan ronaldo ish gool ka dhahayaan ayaa isdhahaya haddii xataa la ogaan lahay fred isha laga dhiilaa goolku mucaaradku waa fadhiyeen oo nimanku waa lagu adkeynayay oo waxay baxsadeen ka wara daqiiqadii 77 ciyaarta ay ciddu baxsadeen runtiiyo yaa marka yaa isdhahay marka dadkan dhan micnaha bruno iyo ronaldo iyo ish lagu hayay laakiin maxaa dhacay fred ba meel ka yimaaday anagu dadkuba ismaan u dhahin fred ba meel ka imaan doona fred baana gool ku dhaliyay runtiyo oo gool uu dhaliyay magic fredkoodii magiga ahaa ayay ku baxsadeen cidihii manchester oo runtii gool eber bay ku badiyeen waqtiga ninka lagu magacaabo renagna guul bay ku furteen haddaba cidihii arsenal way ka sarmareen inkastoo arsenal isniintu ciyaari doonto man united waxay leedahay 24 dhibcood arsenal waxay leedahay 23 dhibcood man united marka cali waraabi waa kasoo gudubtay caawa magaalkii soo agdegeen oo lixaad bay yimaadeen yaa cidaha yaantan waa maqnaayeen kolay idin kalkulator ma tiina umalayna mise wax tiris idinka xataa hunguriya idin galaya umalaynaya maanta kadib markaad aragteen wacdaradaad dhigteen 24 bay leeyihiin tottenham iyagu adkaaday qudhoodu 15 bay inuu leeyihiin west ham 27 bay leeyihiin aryaaqay west ham tala sheegaya dhambaaba annagu 3 noo dhexayso iyaguna kalkulator habeen ku haystaan xataa chelsea oo warwar waa 30 dhexda ku jiro horta nimankaas 30 bay jiraanba ilaa 35 jirtaba laakiin manchester guul bay gaartay runtiyo waa ka halkaa gool bayna ku badiyeen ninka ka fred uu dhali runtii kolay maalinka cristiano ronaldo waa lagu soo bilaabay wataan ku dhahay ninkaas mashiin weeyaan kaasu birqaad weeyaan baan ku yiri maxaa yeelay war ninkaasu yacni waa dhaawacaya waa laiska leeyay yacni dabaaldegii buu ku dhaawacan baa lahaa maalin dhaweyd runtii laakiin bal waan islahaa ninka kan wuu ciyaari karaa sababtoo ah ninkaas birqaad weeyaan waxaas iyo wax lamida ninkaas ma dhaawacaan yaaqay ninkaas bir iyo macsaro ayuu isku darsadaa marka waxyaabaha noocayo kale lagama filayo ninka ronaldo master lama joojiye inuu ku dhaawacmo waa waxaan laga filayn marka runtii reynag guul ayuu ku bilaabay waayihiisa tababarnimo ee kooxda kubadda cagta ee manchester united kolay laakiin gool uu fred ku dhaliyey baa xoogaa wax iska weydiin mudan yacni tababare kasta waayihiisa nin duula ayaa gool ku bilaaba yaa fred oo yacni gool cariiri qaba yaa haddiiba uu goolkaagu horey dhaliyey waar waxaan ku leeyay nasiib wacan reynagow nasiib wacan baan kuu rajaynayaa niyahow yaa kolay tababaraha kan ay reynag ayaana waayihiisa ku bilaawday guul runtii iyadoo ninka lagu magacaabo reynag wuxuu hadda qayb ka noqonayaa macalimiinta guul ku furtay waayahooda tababare manchester 4 macalin ayaa guul ku furtay waayahoodaga premier league manchester tababare u yihiin david moyes ama tababare u noqdeen moyes jose mourinho Ole Gunnar Solskjaer reynagna waa kaayo guul buu ku furtay runtii yaa weliba reynag wuxuu ku badiyey premier league old trafford xilli ciyaareedka kan yacni toddobaadka kan wuxuu ku badiyey in lamid ah inta lixdii ciyaar lasoo dhaafay Solskjaer xilli ciyaareedkan uu garoonkan ku ciyaaray inta uu badiyey ayuu kanu haystay yacni maalin weyd kor buu fuulay moogtaa guusha isagaba iskale tanna ku dar 2 guul halka waxaa lagu leeyahay Ole Gunnar Solskjaerka kooxda laga raacday lixdii ciyaarood ee uu ku ciyaaray gurigan 2 jeer buu ku guuleystay kanna isbuuc gudaheed buu 2 jeerba ku keenay guusha marka ninka kan ifaala fiican baa ka muuqanaysa midda kale ninkan reynaga waa tababarihii ugu horreeyay Germany oo guul ku furtay ciyaartiisa ugu horreeyay premier league reynaga wuxuu noqday macalinkii lixaad ee taariikhda
koox premier league maamula buu noqday waa ninkii lixaad ee germany ayuu ninkan u noqday laakiin waa ninkii ugu horeeyay ee guul ku furta ciyaartiisii ugu horeeyay tartankan sababtoo ah shantiisa uu ku horeeyay felix magaid iyo jordan club iyo janis maxaddaday siward iyo ferkri iyo thomas tuchel iyo dhamaad ugu guul dareysteen ciyaartoodii ugu horeeyay in ay guuleystaan marka ninkan wuxuu noqday germanki ugu horeeyay ee lixdaas ka mid ah ee gool ku furtay uu noqday ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League wayse ciyaaraha marka habeen bay u tahay ninka ka ayo walle Manchester laakiin ya ciyaar iyo ciyaar imaamadan bay ciyaartay rutiyo Red Devils baryahan ba madaxoodu waa degnaan doona kolay ilma yar yar oo ba isugu aadan rutiyo waa magaalkii markay bariyi soo kori lahayay wayan idin kale waa reer mucaarad oo duurkiina gala idin kale wayan rutii ya kolay marka ninka kan way waqtigiisa goolka ka uu farad dhaliba lagu furtay runtii iyadoo Man United taageerayaashu ay ku qanceen ku maqsuudeen in kooxdu ay baraacshadeed xoog badnayd yaani ay haddana ciyaartu xukumeen possessionka sidoo kale halbeer ku adkaadeen wax walba oo la rabay Manchester in laga helo raacasho ay ku dhibanaan jireen possessionka ay ku dhibanaan jireen inay guuleysteen ku dhibanaan jireen waa markii ugu horeysay xil ciyaareedka lagu leeyahay tartamada Man United laba ciyaar soo xitaa inay badiso dadkan oo isku dhufsay laba ciyaar soo xitaa waa laga waayay tan markii kooxda Ronaldo yimaaday tartamada oo dhan laba ciyaar soo xitaa xiriira waa laga waayay macna hal haday been digba wareeri jireen haddaba Arsenal way soo garaaceen kulankana way adkaadeen intii markaa Red Devil wakaayo waayaha waqtiga kan ninka kan ayaa bilaabay runtii iyadoo Fred waxa lagu leeyahay laba gool ayuu dhaliyay 12 ciyaarood Premier League xilli ciyaareedkan u ciyaaray taas ayaa lamid baa lagu leeyahay intuu maynad u soo ciyaaray 76 kulan saddexdiisi ciyaar ugu horeey saddexdiisi xilli ciyaareed ee la soo dhaafay laba ayuu dhaliyay labada uu dhaliyay saddexdii xilli ciyaareed uu kooxdan jooga ayaa lamida intuu xilli ciyaareedkan dhaliyay oo laba ah marka waxa weeyaan farid sanadkan wuxuu leeyahay sanadkan leen baa anigu kacsanay uu leeyahay marka iska tuuray ciyaamada ninka kan saaxirkiina farede waka iyadoo sports sidoo kale la arkayay inay iyana guuleysteen ciyaartooda runtii oo sports maalinta waxaa laga yaabay ciyaartooga Lucas Moura iyo ayaa saddex gool bay ku badiyeen Norwich ku garaaceen ilaa hadda waxaa la sugayaa goolkii Harry Kane baa la sugayaa waa ninka 13 ciyaarood xilli ciyaareedkan kaliya hal gool dhaliyay Moura ayaa bilaabay goolka Sanchez baa xijiyay Son baa markala ku daray marka runtii ninka ka waa la la'yahay meeshuu Kane ka baxay waanu lahayn iyadoo Lucas Moura uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay banaanka tooganayo tan iyo agosto 2018 yaa waa gool kale oo banaanka tooganayo waya ninka iyadoo xataa Sanchez Davinson Sanchez uu dhaliyay goolkiisa labaad Premier League waxaanu kii ugu horeeyay yimaaday February 2019 markaas Leicester buu ka dhaliyo waa 2029 minuud kadib ayuu ninka ciyaar uu gool ka dhalinayaa marka waa kaayo cidii Red Devils habeen ku calwaraabi waa kasoo baxeeno magaalkay soo galeeno lixaad bay joogaano cidii Gunners waa ka sareeyaano kolayaan waa ku waxay dhihi doona baro dhabeen dabeer yah waa la wareegi doonaayo marka reer Manchester ciyaarta ay ciyaareen cimamadeedu waa lagu haysa waayay runtii waa kolay Red Devils waa lagu tuuraya maalintii gambarka waa ka qasaaray mucaaradku intay ilaahay yes wax yar baan dhiman farad maala filayee farada meel ka soo baxay yah wariyahay wariyahan dabaaladu toobadkan socdaaba dadku qaar bixinayaan waa yahay yah kolay waa kaayo kolay ba wararka kale hadaan weegnano caabayo ciyaaraha ninka Milan waxa la sheegay ciyaartida iyo tar Madrid u dhaxaysa ba garsooriyashu waa la xaqiijiyeydo ciyaarta u dhaxaysa Milan in ay jamil ka badiso Liverpool ay qasab ku tahay si u soo baxdo wareega xiga loo dhiibay ninka lagu magacaabo Dani Makeri yah marka ciyaarta ninkaaba loo dhiibay halka Felix Berch loo dhiibay ciyaarta Inter Milan Real Madrid ninkaaba in ciyaarta loo dhiibay runtiyo marka Makeli ayaa ciyaarta u adag la siiyay Liverpool iyo Milan u dhaxaysa iyadoo Liverpool ay u baahan tahay waa iyadoo Milan u baahan tahay in Liverpool garaacan si uu soo gudbaan wariyaha Bayern Munich iyo Liverpool oo niba xasnimada baad iska daysaan wariyaha Milan iyo Barcelona waxay u baahan yihiin inay garaacan si uu soo baxaan idinkana xasidinaatiin yaa Bayern Munich waa la yaqaanaa balaayidi wixii safanaysa Lewandowski ma nasiinaya xataa iyagoo soo baxata waa dadkeeda ku shuban bay iska jecel yihiin idinkuna ma niman yahow maani iyo dadka ka ilaaliya iyo Maxamed Salah iyo waxa ka ilaaliya xataa wariyahan dabaalka soo wariyahan dabaaleeya Origi waa ninka tobaadka idin bixiye xataa iska soo baxa suqaata yaa waa la yaqaanaa laakiin hada shaqada kan keento reer Milanow ma idin xumeeyay waa idin cabsanaya wax balaayad la ciyaaraysaan soo bixidina kuwaas bay ku xiran tahay rutiyo war waan arki doonaa kulay labadaas kooxood waxay isaga baahnaan lahayn inay soo gudbaan laakiin balaayiba loo dhiibay runtiyo waan arki doonaa kolay halka sidoo kale Milan la sheegayo in ay target ka dhigatay labada ciyaaryahan Fiorentina
ninka Fiorentina ciyaara difaac ah ee Nicolò Milinkovic iyo kan Lazio ee Luis Felipe bay doonayaan maadaama Simon Kaya uu dhaawacmay ugu yaraan January ninkan bedelkiisa bay raadinayaan oo Milinkan wuxuu ka maqnaanaya lix bilood soo aadan marka tababarahan aad buu garanayaa labadan ciyaartu uu la soo shaqeeyo wuxuu doonayaa inuu ninka kan uu labadan nin midkood uu kaysto difaac si Milan ay u nooleeyso xilli ciyaareedkeeda maadaama todobaadkan Milan ay dib ula wareegeen hoggaankii Serie A markii Napoli la garaacay war sababta ugu weyn Messi ku haysta wadanka Faransiiska waa la ogaaday hadda waxaa la xalay marka uu Messi bishii wuxuu qaba waayay iyadoo bishii baraaje ay gashay yaa mid kalena waxa leeyahay Londoski Messi baldoorka laga qaaday xilli ciyaareedkan horyaalka 16 gool buu dhaliyay halka Messi uu meelaha hal gool horyaalka Faransiiska la maray baa leeyahay yani goolasha horyaalka laga hadlayaa haddaba Suarez ayaa sheegay sababta ka dambeysan ciyaareedkan Messi uu ku dhawaatoodo horyaalka Faransiiska inay tahay jawiga Faransiiska ninkan aad u dhibaya waana jawi aad u qaboban odagu waa dhaxmoonaya waayeel waa lafiis waa isdeedeeyay odagu ilmoolo wayaan Suarez wuxuu leeyahay dhibta ugu weyn sanadkan odagu haysta waxay tahay mutaqaana wuxuu leeyahay waa jawiga Faransiiska oo odagu aad ugu cusub wuxuu waan wada hadalnaa maalin kasta wuxuu ii sheegay inuu mataqaana markuu barafka ku ciyaarayo yaa in ay aad u qabow badan tahayo yacni uu aad ay ugu dhibaatoonayo barafka xoogga badan Faransiiska iyo qabowga ciyaaraha Faransiiska ka jira wuxuu leeyahay markaan ciyaaray odaga yaa aad baan ugu dhibaatoodaa buu leeyahay runtii marka wax weeyaan odagu jabiga qabuuban ee Faransiisku ayuu la dhibaatoonayaayo Suarez wuxuu leeyahay sababtaas baa ka dambeysa odagu sanadkan inuu halkaas ku wareersan yahay yaa odagu jaakad maad u xiraysiinay odagu waayeen la waayaanayaa qay Faransiiska qabuugana odagu waa iskeeni waayeen yaa marka waxa la leeyahay dhibta ugu weyn odagu haysata waa taaba leeyahay runtii odagu waxaba waa wareerinaya midda kalena Messi oo todobaadkan ku guuleystay Ballon d'Or ayaa wax laga weydiiyey inuu isu arko isagu inuu yahay xiddiga ugu fiican dunida wargood ka dhan ma adigaba markaas wuxuu yiri mataqaana Messi oo lagu yaqaano daacadnimada iyo qabobanaanta iyo inuu hadalkiisa ilaaliyo naftiisana uu amaanin ayaa wuxuu yiri mataqaana marnaba ma dhihin waxaan ahay kan ugu fiican historigu yaa naftiidan uma sheegu leeyahay waxa tahay kan ugu fiican inay kuwa kale idhahaan waa mid ka mid a isagu ciyaarta ugu fiican dunidu intaas baa iga badan buulay anigu yacni maadaama la warriyahay baldoorki waa daldalatay marka ma isku aragtaa baa lirahaa tahay kan ugu fiican oo qoliyo baldoorka siiyo wareyska iska qaaday wuxuu leeyahay maya marna ma dhihin isumana arkuu yiri kan ugu fiican dunidanaan ahay buu leeyahay ninka kan ee Lionel Messi waxaanu leeyahay ciyaartoogood dhan waa isku mid marka ma jiro kali waxaan ahay buu leeyahay ciyaartooy kali baan ahay buu leeyahay marka garoonka lagu jirina waa la wada siman yahay buu leeyahay runtii marka Lionel wuxuu leeyahay yaa naftiidu markaan Ballon d'Or ku guuleystay kii todobaad isuma arkay uu leeyahay kan ugu fiican dunidu marka odagu waa diiday inuu naftiisa ammaan ugu cimaamada waa diiday runtiyo yaa isagoo Messi sidoo kale hadalkiisa kusoo xiray laga yaabo uu leeyahay inay Ilaahay hadiyadan isiiyo uu leeyahay runtii yani wuxuu leeyahay waxaan baroonay ka qabsanayo iyo waxaan aan ku guuleysanayo uu leeyahay runtii yaa wax laga yaabo uu leeyahay waxaan aaminsanahay buu leeyahay waliba yaa in Ilaahay wii ii dooray waxa maanta dhacay uu leeyahay runtii yacni waxaan asagu ku guuleysanay waxaanu qabsanayo marka odagu waa ka wuxuu leeyahay anigu maahi ka ugu fiicane naftiidana midda kuma amaan uu leeyahay runtii wararka lagu miisan inuu ciyaaraha iyana waxa ka mid ah ninkii hasadaha waxa la leeyahay waa ka tagay Real Madrid inkastoo ninkan uu doorbidi lahaa balse xagga dambe inuu kooxda ka baxo laakiin January waxa doonaysa leeyahay kooxaha West Ham iyo Everton waa ninkii dhamaayba West Ham iyo Everton ee raadinayaan ka war ninkii dhamaay lagu lacag beelay ee Madrid ay ku gadatay dhaqaalihii ugu badnaa ayaa hadda kooxdu ay leedahay war maad iska baxdid kontri afar ciyaar Madrid u ciyaaray laba siisan iyo baru halkaa joogo kaliya shan buu dhaliyay kooxda Spanarka marka waxa leeyahay labada kooxba ninkan raadinaya runtiyo iyadoo runtii Ingiriiskana habeenku loo wada hambalyeynayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea gabdhahoodu abay heleygu haddii shalay wararka maradu ka dhacday raggii Chelsea laga badiyay yaa gabdhihii blue ayaa yana culimada lagu tuurayayo hambalye baa leeyahay gabdhuhu kooxda Chelsea oo ku guuleystay FA Cup-ka gabdhaha marka runtii waxaanay iimaaneysaa midatan runtii 100 sano ka hor maanta kale markii yaa kubadda cagta dumarka laga joojiyay ay joojiyeen xirka kubadda cagta Ingiriiska 100 sano ka hor caawo kale England xirirkooda ayaa joojiyay in dumarkay banooni ciyaari karaan ugu yaraan kontan sano yaa ayaa uu ganaaxaas soo socday laakiin maalinka dumarkii ugu badnaaba dumarkii baa ciyaaray rutiyo oo 41,000 oo taageerayaal ayaa daawanayay ciyaartii FA Cup-ka finalka u dhaxeysay Arsenal iyo kooxda Chelsea ay koobka halkaa ku qaaday gabdhahoodu abay heleyga Gunners waa laga badiyay waa ragina todobaadka laga badiyay war heelowgiina iyo heleydiinu hadii la garaacayo war maxaa idin xalaciday nabadgelyo.